بلنسانك إيه سومالي لاند أيا كهد لي خلافك قولها وكيلة سومالي لاند صليبان إسماعيل بولاله وحو إبدا أبو ردة خلافك سيدبرك ووصاري قدوميها قولها وكيلة أهنا قدوميها حسبيك وداني وحو تلمامي إن أرنتاسي أي كسل بلارانتا هاي كنفوك تهي موشينو بلسي دلوعدا وچدددو أي تهي ملي دكوة غرني مدى سومالي لاند دفاع عياش حو غلسانك سومالي لاند وسيد حدر بدن أولا سعودة دعدوك بقالة السياسة ديد dalkeen gudhiisa iyo dibadiisa ka socda isla markaana xogogaal u ah xaaladda iyo duruufaha ay la nooshahay Soomaaliland marka laga hadlayo xiriirka caalamiga ah iyo nidaamka hoostaga qaramada midoobay oo aan xubin ka ahayn ama urur goboleedada difaacayaasha xuquuqda aadamiga Soomaaliland waxay si xoogan uga walaacsan yihiin inay ogaadaan ilaa xad heerka khatarta badan leh ee qalalaasaha golaha wakiilada Soomaaliland وسط توس أو جوية شيء مستقبلك يدناها مساليح ذا قرن كسومان لان يشعب جيسا تاسي أو أهتم ما أنت أن نقيلن ده أنت نتشيدني نتيجوين كي ودم بي كسب حبارتنا يسميين رقاقيد المقراضية دون كسومان لان وحن كوجان إن قرار سها وكيل ذا كتاجني وكجندري هاي ترتن أحساب السياسة كده حياة وأود الاسكولي حيو bilowgii qaraasaha wakiilada iyo wareegiisana raa u fiirsada dhinaca Soomaaliland dhowr arrimood ayay kaga duwanaayeen ergooyinkii ka socday kulamadii hore ee wareegii wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland kulankii ugu dambeeyay ergada Soomaaliland lamaan oo qaabka maxayday juqraafi ahaan dalka ay dadku wada degan yihiin ka koobnayd una wateynin maxayday cusub oo wasiirka arrimaha dibadda macna ahaan iyo qiimaha ay wada hadalladaas lahaayeen difaacayaasha xuquuqda insaanka Soomaaliland waxay u arkaan inay la mid ahaayeen 1960-kii bishii shanaad ergo ka socotay Soomaaliland oo ka kooban uu hoggaaminayay Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal xubnaha ay ahaayeen Giraad Cali Giraad Jaamac iyo Axmed Xaaj Ducaale Keyse iyo Xaaj Ibraahim Nuur oo qabaailka Soomaaliland wada dega maxamiyadii Soomaaliland ka wada koobnaa kuwaasoo dalka Ingiriiska kala soo hadlayay madax banaani si loo siin lahaa Somaliland Protectorate wadahadalada Turkiga ka socda ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliland la miisaan ahaayeen xubnaha golaha sharci dejintu ee aqalka hoose baarlamaanku uu dhulka jiijidayay ama awoodahooda hoos u dhigayay waxa ay waftiga ugu jireen ergada Soomaaliland ka socda halkii uu Giraad Cali Giraad Jaamac u jiray kaga jiray beelaha deg gobolka Sool iyo Sanaagbari iyo Buuhoodle miisaankoodu kula socday shan iyo konton sannadood kadib ama afar iyo konton sano ayaa wada hadallo la mid ah kuwaasi London ka dhacay 1960-kii bishii May ee aynu madax banaanida ku helay waxaynu kula jirnay Soomaaliya nasiib darooyinka nagu dhacay waxaa ka mid ah in wareegii ugu dambeeyay markii uu ka socday Istanbul ergooyinkii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo miiska wada hadalada fadhiya in gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Cirro uu soo dhigay golaha mooshin dhabarka lagaga toognayo ergada qaar ka mid ah ergada qara ee Soomaaliya umada Soomaaliland mataleysay maxay ahayday oo cod uu geliyay dhinaca kalena dalada la yiraahdo SSE oo ay ku bahoobeen jaaliyadaha ama ururada Soomaaliland ee Yurub ayaa waxa ay qoraal ay soo saareen ay ku tilmaameen sida ay u taabatay khilaafka golaha wakiiladu kaasi oo ay sheegeen in uu wiiqayo kalsoonida hannaanka dawladeed ee Soomaaliland iyo himilooyinka la higsanayo qoraalkaasi waxa ay ku sheegeen in dalada SSE ay ogsoon tahay in xildhibaanada Soomaaliland ay golaha wakiilada u fadhiyaan inay ka shiraan isla markaasina ansixiyaan wixii soo jeedin ah ee waafaqsan sharciga iyo xeerarka u yaalla golaha wakiilada laakiin mooshinada hadda socda waa qaar salka ku haya ayaa yidhaahdeen khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada waa arrin dhibkeeda iyo walaaceeda leh marka golihii sharci dejinta laftigiisu uu isayo iyada oo aad moodaba yidhaahdeen in khilaafku salka uu ku hayo loolan siyaasadeed iyo khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada maadaama la isku hayo meelmarinta mooshinno kala duwan dalada SSE
باغان اوغما اي تلقلين بيراهدين ان اي سي فافاسان اوغا هدشو خلافكا ايا سيدا او او بلامي ايا وليبا كفالوتكا اسبابها خلافكا كيني لكن كليا وعانو تلمامانا ان قودة هامبا غولها وكيلادا اي غربوهو دا سارانتا هاي مسوليات علوس اوها كشاقين تهورومارين تدالكا ايا دادكا روير سومالي لان دادوينها روير سومالي لان وحي حلدبانا دا غولها وكيلادا اوغا فرليان فولينتا مسوليات دا لوئيق مدي مادام ايهين غولشار عدتين اوكو صبح دورو شدد وينه ومهم بيرهدين ان غولها وكيلادا لغو سوء عليو تشوي وضا